السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. magacayga waa Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. YouTube-ka waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha ganacsiga, sidoo kale arrimaha ku saabsan supply chain-ka, procurement-ga, logistic-da. Please waxaan idinka codsanayaa channel-ka inaad subscribe saartaan haddii ugu dhiirigelisaan insha Allah. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan ugu hadlaynaa 12 su'aalood oo muhiim ah inay tahay inaad isweydiiso intaadan bilaabin ganacsigaaga. Waa muhiim mar walba qof walba inuu ku fikiro sababaha ganacsiga uu bilaabayo iyo waayo ganacsiga ma ahan adigoo garoon iska aadahay banooni soo dheelaayo kale. Ibar xitaa banooniga wuxuu u baahan yahay su'aalo inaad isweydiiso, ma ciyaari kartaa, ma dheeli kartaa, booskay ku fiican tahay, positionkay ku fiican tahay kale. Okay, marka waa muhiim waxyaabo badan inaad su'aal iska weydiiso. Soo gabarna haddii ganacsi tahay, ganacsiga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay su'aalo badan inaad iska weydiiso. Marka waxaan idinku soo gudbinayaa muuqaalkan 12 su'aalood oo aad muhiim u ah. Su'aasha koowaad waxay leedahay maxaa sabab u ah inaan ganacsi bilaabo? Yes, waa go'aansada ganacsi inaan bilaabo, laakiin maxay tahay sababta aan u bilaabayo ganacsiga? Waa maxay ujeedadaada iyo waxa aad rabto inaad ka gaarato ganacsigaaga? Su'aasha labaad waxa waaye waa maxay badeecada ama adeegga aan rabo inaan bixiyo? Ma fahamsan tahay badeecada ama adeegga aad bixinayso iyo sida uu ugu duwan yahay kuwa kale ee suuqa yaalo? Waa ganacsi markaad bilaabaysid hortaada ganacsi waa jiray, intaasoo ganacsiyaa jira. Okay, maxaa rabta adi inaad kaga duwanaato ganacsadaasoo kale? Maxaad bixinaysaa? Okay, so marka waxaa waaye adeeg noocee baad bulshada u haysaa? Badeecad noocee baad bulshada ka iibinaysaa? Su'aasha saddexaad waxay leedahay yaa macaamiisha bartilmaameedka ah? Okay, suuqa dhowr badeeco kala duwan lagu gadaa. Alaab noocee rabtaa inaad iibiso? Okay, adeeg noocee baad rabtaa inaad bixiso? Waa kuma kooxaha ama suuqyada aad rabto in adeegaaga iyo badeecadaada aad gaarsiiso? Soo yaa bartilmaameed dhab ah ku ah intee rabtaa inaad suuqa gashid? Su'aasha afraad waxaa waaye sidee buu suuqa u qabaa baahida badeecadaada ama adeegaaga? Okay, adeeg baa bixinaya dhahday, badeeca keenaya dhahday. Okay, suuq badeecadaas aad keenaysid baahi ma loo qabaa? Adeeggaas aad bixinaysid baahi ma loo qabaa? Ma jira baahi ama suuq aan weli la daboolin oo aad rabto inaad ka faa'iidaysato? Su'aasha shanaad sidee ayaan u gaarayaa macaamiisha? Maxay yihiin xeeladaha suuqgeynta iyo iibka aad u isticmaali doonto si aad u gaarto macaamiishaada? Su'aasha lixaad maxay yihiin khataraha iyo tartanka suuqa? Sidee ayaad uga hortagi kartaa tartanka iyo khataraha jira ee saameyn kara ganacsigaaga? 7 sidee loo maareyn doonaa dhaqaalaha ganacsiga? Ma haysataa qorshe cad oo ku saabsan maamulka lacagta, dhaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga? Ma jira su'aasha sidaad waxa waaye ma jira qorshe cad oo sharci ah? Ma ogaatay xeerarka, shuruucda iyo canshuuraha lagu baahan yahay ganacsigaaga? Ma ogaatay? 9 sidee buu ganacsigaaga u horumari doonaa mustaqbalka? Ma haysataa qorshe horumarineed oo waqti dheer ah iyo sidaad uga sii ballaarin karto ganacsigaaga? Su'aasha 10 maxay yihiin khataraha sharciga ah ama maamulka? Ma fahamsan tahay mas'uuliyadaha sharciga iyo maamulka ee ku saabsan shaqaalaha, heshiisyada iyo macaamiisha? Su'aasha 11 sidee ayuu ganacsigaaga u taageeri doonaa bulshada? Ma leedahay qorshe ku saabsan sida ganacsigaaga uu uga qayb qaadan karo bulshada ama uu u saameyn karo deegaanka? Su'aalahani waxay kaa caawinayaan inaad fahamto dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee ganacsigaaga iyo inaad si cad u qorsheyso si aad guul weyn ugu gaarto xagga ganacsiga. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Please channel-ka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga insha Allah.